بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن أنتم بأخيارتا هودا نقال صعوتاي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. الله هودا لعيدا عيدا باش باش إيو برواقو ها إنقو قرسيو رمان أمد مسلمين تاقارهان أمد سوماليات عيد وناكسان أيان لين نهاي عيدا عيدا إيو إنكبادن با الله إنقو قرسيو باش باش إيو برواقو سوماليا أو نباد أو مديسان داوضا يالين تاسيه ديه إنقو قدبنا عيد iyo hambalyadeeda in waxaan ku eegaynaa qodobkan madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar in dhawaalaba laga sugayay oo amba baxay isaga oo ka degay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa si weyn loo sugayay isla markaana la aaminsan yahay inuu ka wardoonayo askarta Soomaalida ee dalka Eritrea ku maqan ahna tirada aadka u badan ee 50,000 ee dhalinyarada ah isla markaana wax dalkaasi ku sugan si uu xaaladooda war uga keeno. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo gabi ahaanba Soomaalida ayaa isha ku haysa safarka madaxweynaha, waxaana aad looga rajo qabaa in uu halkaasi uu ka keeni doono war dhammaystiran. Wararka aynu helayno ayaana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu doonayo inuu la ciido ciidamada Soomaalida ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay in siyaabo kala duwan qaar ka mid ay u dhinteen balse intoodii ugu badnayd ay nool yihiin, ayna tababarka ka qalinjabiyeen, ayna sugayaan oo kali ah in la soo celiyo. Dhallinyarada waalidiintooda ayaa marar kala duwan magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dalka Soomaaliya ku bannaanbaxay oo ay ugu horreysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iyadu dhallinyaradaasi qaaday halkaasina geysay ayaan war sax ah marnaba ka bixinin, maadaama madaxweynuhu waa uu tagay dhowr jeer dalka Eritrea ma uusan gaadhin dhallinyaradaasi, haddii uu gaadhayna muuqaallo iyo warbixin ku saabsan in uu u tagay ciidamadaasi lama soo daynin. Sidoo kalena dowladdaasi ma aysan ka hadlin oo ma aysan u jawaabin waalidiinta bannaanbaxyada dhigayay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisii hore inta uusan xilka qabanin ayaa ahayd in shaqada ugu horreysa ee uu qabanayo ay noqon doonto in uu meel ay ku sugan yihiin iyo warkooda oo saxan uu keeno geeri iyo nolol dhallinyarada shakiga laga qabay ee ku maqnaa dalka Eritrea. Dhallinyaradani oo sida aynu la socono markii hore loo qaaday in dalka Qatar la geynayo si ay wax uga wardeeyaan ciyaaraha adduunka oo lagu qabanayo dalka Qatar ayaa loo leexiyey dhankaasi iyo dalka Eritrea, waxaana la sheegay in dhallinyarada markii halkaasi ay tageen ay ku qanci waayeen, laakiin qasab iyo awood loo adeegsaday halkaasina lagu hayo ciidamada Eritrea ee tababarayana marar kala duwan ay qaarkood laayeen, kuwana ay si qasaba xeryaha ugu celiyeen. Si kastaba, madaxweyne hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii xilka uu wareejinayay ayaa waxa uu sheegay iyada oo markii ugu horreysay ay noqonayso in dhallinyaro 50,000 oo askari gaadhaysa oo Soomaaliyeed oo tababar kasoo qalinjabisay dalka Eritrea ay ku sugan yihiin isla markaasina uu madaxweynaha faylkooda si rasmi ah ugu wareejin doono. Waa madaxweynaha markaasi la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxaa la sheegay in uu qorsheynayay intii hadda xilka uu hayay oo waqti kooban aba sidii dhallinyaradaasi loo soo celin lahaa. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Qatar oo iyadu markii hore sheegtay in ay bixinayso, waa sida wararka hoose ay sheegayaan, tababarka dhallinyaradaasi halkaasi Eritrea gudaheeda loogu furayo kharashaadka ku baxaya, laakiin gadaal la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay Eritrea iyo dowladda Qatar uuna hakad ku imaaday amaba Qatar aysan bixinin lacagta ay ballan qaaday, taasina ay ahayd ay keentay aan dhahay in la xanibo dhallinyaradaasi tababarka loo dhameeyey. In isbeddel uu dhacay oo ay hadda wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Qatar, Qatarna loo badinhayo in ay bixin doonto amaba qorshihii ballantu horay uu ahaa dowladdii hore ay kula heshiisay ay fulin doonto, waxaana la sugahayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadi doono dalka Qatar, in marka uu soo laabto ee uu Asmara ka soo laabto Qatar uu aadi, iyo in uu hadda Qatar sii aadi doono lama yaqaano. Laakiin warar hoose naloo xaqiijiyey ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab la xidhiidha 50,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka Eritrea joogta awgood in uu u aadi doono dalka Qatar. Warkana uu saxnaanshihiisa ayaa la sheegay in ay tahay arrinta ciidamadaasi oo saddexda wadan ay si midaysan hawshooda ay u lahaayeen, Qatar oo sheegtay kharashaadka ku baxaya ciidamadaasi in ay bixinayso Soomaaliya oo lahayd ciidamada iyo Eritrea oo tababaraysay meesha uu hakadku ka imaadayna
ay ahayd dhinaca dalka Qatar. Si kastaba, war ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea uu ka degi doono aan dhehe kadibna booqasho 4 maalmood ah oo halkaasi ku joogi doono isaga oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi ah Farwaqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ayaa hadda la xaqiijiyay in goor dhoweyd uu gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea uuna halkaasi ka degay. Haddaba warbaahinta dalkaasi ayaa waxa ay qoraysaa waa Eritrea in qorshaha madaxweynaha uu yahay in uu la ciido ciidamada Soomaaliya ee Soomaalida ee ku sugan dalka Eritrea 5,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee Eritrea ay tababartay ayaa dib loogu soo celin doona dalkooda sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Warku waxa uu intaas ku darayaa in ciidamada Soomaalida ah ee la tababarayay la dejiyey agagaarka biyo xireenka lagu magacaabo Gergera ee u dhow Tera Emni, waxaana halkaasi la sheegay in lagu ururinayo islamarkaasina laga soo qaadi doono dowladda Soomaaliyana ee cusub intii hadda xilka haysay oo dhan waxaa la sheegay in ay ku mashquulsanayd qorshaha kama dambaysta ah ee ay doonayso in lagu soo celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalku uu u baahan yahay 5,000 oo askari oo tababaran. Aad ayay Soomaaliya ugu baahan tahay, waxaana hadda la sheegay in dowladdan cusub qorshaheeda koowaad u yahay sidii ay u soo celin lahayd dhallinyarada si ballanqaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu horreeyey. War talaabada u horreysa ee uu qaadayo ayaana uu sheegay in ay tahay dhallinyaradaasi iyo warkooda. Haddana isha ayaa lagu wada hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu dalka Turkiga ku aaday toddobaadka hadda aynu soo dhaafnay ayaa iyadana uu halkaasi kula soo kulmay ciidamo Soomaaliyeed oo tiro badan oo tababar kamaandoosa ku qaadanaya dalka Turkiga. Haddana waxaa loo badin hayaa in uu sidoo kale la soo kulmi doono ciidamada Soomaalida ee Eritrea jooga. Xasan ayaa marka la fiiriyo waxa uu ka furfuran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin bashaash ah oo inta badan la arko muuqaaladiisa iyo hadalkiisa, halka madaxweynihii hore uu si u dansanaa xogtiisa aysan shacabku aad u haynin, inkasta oo dad badan ay ku ammaanaan in dowladnimadii Soomaaliya wax badan oo ka mid ah uu soo celiyey. Laakiin marka la dhaho dhinaca isdhexgalka bulshada, aad waxaa uga horreeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo oo intuu wadanka ka baxo wadamada ciidamadeenna tababara ciidamadeenna kula soo kulmay oo miqaalo laga soo baahiyey in badan lama arag. 5,000 ee ciidan oo sannadihii dambe oo dhan la weydiinhayay ma aysan dowladdiisu ka jawaabin, mararkii Eritrea u tagayeyna ma uusan sidii Xasan oo kale la soo kulmin. Hadda waxaa loo badinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in dhallinyarada uu tagi doono una la soo cidi doono kasoo farxin doono uuna halka hortooda ah khudbad ka soo jeedin doono isla markaasina uu qaadanayo qorshaha la doonayo in lagu soo celiyo dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaana Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sameeyo waxa uu ku heli doonaa taageero aad u badan. Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa hadduu la idmo warbixintii aynu ku eegaynay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga rajaynayo. Haddana waxaad ku soo dhawaataan khudbad uu maanta jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadda ciidda la tukaday, qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed kulana tukaday magaalada caasimadda Muqdisho. maasha suuban ilaahay naga aqbalo salaada aan dukanay sujuuda ya rabbi tuuga iyo ducada iyo takbiirta intaba intaa ka bacdi dadka soomaalida meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii udxiyada sadaqada la bixinayay, dadka tabarta yar ee walaalaha aabaahida laga dhowrayay farxaddooda maxaan ku iraahdaa iyo sidii ay u farxi lahaayeen la adkeynayay oo la xoojinayay. Sidaas daraaddeed duruufaha dalkeennu maanta uu ku sugan yahay dadkeennuna ay ku sugan yihiinna waan wada ognahay.
oo waxaa jira abaaraha iyo duruufaha gaarka ah ee deegaanada qaar ka jira waa la ogyahay waana la garanayaa. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan, walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku yiraahdaa udxiyada la bixinayo, in ay deriska iyo dadka dan yartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku yiraahdaa loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin, oo aad wada ciidaysaan, deriskaaguna uu dabkoodu dansan yahay, ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin, sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xiraysan, waxa aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waay. Waxa Ilaahay uu daalacanayo, aanow maxaa ku yiraahdaa ajir iyo xasanaad iyo dembi dhaaf intaba kugu siinayo. Wax horumarso, Ilaahay abaalkeedu waad ka helaysaay. Intaa kadib, waxaa iyadana ku darayaa dardaaranka walaalayaal, in laysu qalbi furnaado, laysu qalbi fayoobaado, la iscafiyo, oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta, maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirte, inaad cafiso oo aad tiraahdo Ilaahay dartiis ayaan ku cafiyey. Sidaas daraaddeed ayaan dad wada nool, qalbigoodu wada san yahay, waxa Rabbi ay ka tuugaanna wada helayo aan noqonaynaa. Marka quluubteennu ay isku furan tahay oo quluubteennu ay naxariistu ku jirto oo aan isu naxariisanayno, iscafinayno, isxaq dhowrayno, is ilaalinayno, meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa. Haddii aan la yiraahdo walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga, intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo walaalkaaga muslimka ee Soomaaliga ah, cafi. Hadduu wax kaa biyay, cafi. Wixii tegay nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan. Inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berrida boqorxan haddii aan la yiraa aan ka fakarno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey meel kastoo aan joogno, aan iscafino, aan heshiino, aan walaalowno, waxa aan wada leenahay aan ka wada shaqayno, waxa aan gaargaarka u kala leenahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leenahay aan ka shaqayno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan ismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba, Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay bedelkeeda khayr qaba, Allah siiyo. Masaajidkan tabarucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaala ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dowladda bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way usii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horumarinaayo diintan samaynaynaa, wixii maxaanka ku dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa. Ilaahay idinkiis dadka Soomaaliyeed ee boqolkiiba boqol muslimka ah walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leenahay inaan boqolkiiba boqol muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku yiraahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursadaanoo kala haysata ee noocan ah ee isku maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku yiraahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyadu kuma badna. Waa naxariis Ilaahay, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna isu naxariisano aan uga jawaabno haddii aan la yiraahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.